السلام عليكم كسو دوادا كلام كوليج ومعلم محمد معلم كيني لغدا فرانسيسكا ما توحن قادن دونا عشر ركوبان وعشر ويان والليسون كسابسن لا ناتور دي مو كلمة ده لغدا فرانسيسكو وحي اوقيب سمان سيدي داقيبوت اي اوقيب سمان مركا اصحابتا كلام كحران انه فضلا انه شر كريا انه لا كريا مركا اكزرسيس ماها والليسون وعشر ركوبان ويان سيدي دا قيبوت اي كلمة كستا او كلمة ده اللغة ده فرسيس كامده اي او قيب سنتا اوكي كو نو ومغع كلمة ده واحد نغن خرطة مغع سيدا تابلو ميس فلوخ اوبح محمد علي قوري فاتيوخ انتو هو مغع مركا نو عبوه رأي كلمة ده نغن خرطة هو مغع لبا waxay noqon kartaa prénom sida je aniga tu adiga il isaga elle iyada le prénom personnel wa qaybta labaad ay u qaybsami karaan kelmadaha luqadda faransiiska saddex waxay noqon kartaa indéterminant sheega wax sifeynaya sida un ama une ama la ama le ama de mesela marka doonaysaa shay inaad cayintid waxaad oranaysaa une voiture haddaan idhaahdo une voiture wa baawr la garanay haddaan la voiture wa gaari la garanay marka waxa la isku dhaa déterminant marka laba oo kala baxaan mid waa défini midna waa indéfini marka leeyahay une voiture wa indéfini haddaan idhaahdo la voiture wa défini afar waxay noqon kartaa kelmaddu in préposition sida par ama pour pourquoi j'apprends le français c'est pour mieux parler hanu baranay luqadda faransiiska sidan si fiican ugu hadli karo marka waa préposition tan pour ama par je pars par l'avion waxaan ku dhoofaya diyaaradda ama je voyage par voiture ama gaariga ku socdaalaya marka préposition kana kuwa salerada gaarna wanu qaadan doonaa casharadeena soo socda hadii la leeyahay shan waxay noqon kartaa in conjonction conjonction waxa weeyaan in wixii sheegayay in maxaad waxa u sameysay ama maxaad waxa u yeeshay ama saasaan yeelay donc waxa saa ka soo baxay sababtan saa u sameeyay natiijada saa ka soo baxday marka la isticmaalayo ayaa la isticmaalaa donc mana waxa weeyaan waayo mais pourquoi waayo in pourquoi tu es parti mais pourquoi tu es parti mais waxa sheegta in wixii markaa dhacay sababtu u dhacay lix adjective adjective huwa wixii sheegasi sifeynay blanc mitan waa cadaan petit yar grand weyn mitan une voiture blanche gaari cad un petit livre buug yar marka adjective waa la isku dhahdaa marka waa qaybta lixaad ee kelmaduhu ay qaybsami karaan qaybta toddobaad adverb sida matalan iyo shalay vite dhaqso qaybta siddeedaad ay u qaybsami karaan kelmadaha de la langue française waxa weeyaan verb waxay noqon karaan un verb ficil sida matalan laver méritant finir dhammaystir partir socdaal sortir kasoo bixid étudier waxbarasho marka siddeedaa qaybood ayay u qaybsamaan kelmadaha luqadda faransiisku ay ka kooban tahay mar baan ku cushinayna haddii la yiraahdo si fiican loo dhageysto nature des mots nom sida table ama fleur deux prénom sida je tu il et ainsi de suite trois indéterminant sida un une les la les des intawa 4. Comme une préposition, c'est de par, à ma, pour. Une conjonction, c'est de mais, à ma, donc, à ma, une, or. Les, à ma, adjectif, c'est de blanc, petit, rouge, grand, etc. 7. C'est de adverbe, c'est de hier, c'est de aujourd'hui, c'est de vite, c'est de lentement, etc. 8.
comme un verbe. Sida, laver, finir, manger, dormir, intaba. Ouais, n'a pas. Marquez, si des d'arrivot, aïe ou kef saman, les mots qui composent la langue française. Ajir kain manta haga haino gucho, et ton ajir kla iskoui manino, ou alam al-Mohammeda, qui vous dit à très bientôt.